kulan jiwaan loo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada muqdisho barnaamijka qodobada aan caawa ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah abaaraha ka jira gobollada soomaaliya qaar badan oo ka mid ah oo xaaladaha laga soo sheegaya ay aad u daran yihiin iyo dhibaatooyinka dadka dhinaca nolosha iyo biyo la-aantu ay ka haysato waxaan barnaamijka si gaara ugu eegi doonaa mawduucaas iyo dhinaca kale duufaanada meelaha qaar wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka ay horay usii saadaalisay inay meelo ka mid a dalka kusoo wajahan yihiin waxaan noogu martiya barnaamijka guddoomiyaha guddiga qaran ee abaaraha ee u dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye wasiir soo dhowow marka hore waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho soo dhowow waa mahadsan tahay Mustafa Warcadde adiga iyo bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibad meel kastoo ay kala soconayaan barnaamijkan ugu horreyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xaaladaha bini aadannimo oo aan caawa halkan u fadhinno ugu horreyn dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa ogyihiin xaaladda aad ayaana dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ula socotaa sida aa ka warqabtana ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysaba ku dhawaaqay guddigan qaran ee gurmadka abaaraha oo aan hadda guddoominayo waxaa jira wasaarado badan oo la rumaysan yahay in ay shaqooyinkan hor yaalla ay lafdhabar u yihiin iyo xaaladaha taagan waxaa sidoo kale xaaladaha bini aadannimo ay hadda jiro kaalintooda ka qaadanayo dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo si degdeg ah ayaan kulan uu ra-iisul wasaaruhu nagu guddoominayay ayaan hadda la kulannay culimada diinka Soomaaliyeed iyo guddiga weynaha ganacsatada Soomaaliyeed oo aan rabno sidii xaaladda loo wajahi lahaa way wasiir guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba hawshan mas-uuliyaddeeda idinka idin saaran tahay ilaa hadda ma jirtaa ama wasaarad ahaan haataa ama guddi ahaan qiimeyn aad soo samayseen maaragtay xajmiga ay la egtahay abaarta iyo meelaha ay sida daran u saamaysay dhabtii waa waxa la og yahay oo dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasaaradda ay ugu qaabilsan tahay ama dadkeeda Soomaaliyeed iyo deegaanada dalka ay kaga warqabto taas marka waxaa jira oon isugu imaanaynay ama aan ku kala warqaadanaynay dalka guud ahaan waxaan si dhow ula shaqaynaa wasaaradaha dowladda federaalka xubnaha ka ah oo gargaarka dadka Soomaaliyeed waa dadkeenii oo meel kasta deegaanada ka soo wada jeednaa xitaa haddii aan nahay mas-uuliyiinta qaranka marka ficiliyan meel hoo u baahan hadal wax kama taro ayay taagan tahay xaaladda dadkeennu ay wajahayaan marka guddiyo farsamo oo iyo waxaa jira guddi hoosaadyo kale oo howlahaasna ku saabsan wasaaradda gaar ahaan 24 saac waxaa la fadhiyaa xarun ta wasaaradda sidaasi lamidana xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga sameeyey centerkii oo arrimahaas degdega ah oo aan lagu kala kicin oo aan u socmano marka way jirtaa waxyaabaha haddaba aan soo saarnay oo labada arrin oo hadda tan abaaraha iyo tan dabaylaha aad iga weydiinayso waa waxyaabihii aan qabanay oo aan ku ogaanay waxaa jirtaa xarun ka digista qataraha ah oo qatarahaas sheegaysay in dabayshaas ay soo socoto oo si xawli ay ku soo socotay oo aan shalay ka dignay ilaa 300 kilometer inay bariga u jirto ay saacadiiba jarayso waa dareemi kartaa 35 kilometer xawli ah oo tii gaati markii aan soo bandhignay mid lamida si ay uga gaashaantaan
خسارة بدن يوصل أسوء قارن دتك يحولها يو يو دومها يوحي مالها كده قال كل ما يستطع قار هن يحولا دقت هذا إن مالها سدكن ما كويجرتها ويحي أصلا نبقى ويحي طبعا حد قيل بانت مجتمع دجان نذا عباره كجيران هبا وجبر نادان جبوينك يوجدو ويكسو دريسا وضدك حليه حوله يسكبل داير نلاش ضدك يا خطر كجيرتا إلين كم حد جعلتك وهيسان أو أطرابتان إن تكون جهدان بدبادين تبلش راس إن حالة دا سوماليا عوا أنا دولة دماغ أيضا وزارة دي وحل صارتي إن مسؤول لغة أنا وجودي قرن الدولة دماغ عودي إن وزير وآ إن ما أها واحد عن شيء إنه واحد أو أنا إسكالين هاي إسلامي مو إسومالي نمو يخو يني ما يصير دير واحد كهاد لايو مركوا إن دول تاجنا ذا مركز تحقيق ربع أو ذلك إدات كنا بسجاين أن سمينا تأسوا حنكو وعني إن جود هان دات إسوماليات عدد تدبر دب تدبر مليون أوقف أي سامي نسا إن أبارهن إن وحي هدير لدى لا دعاية دات كنا ذلك جود هان أفر مليون يو بر أو قف بنك هاد ليا مركا أي وجه أي حالة هذا أو أن أول له هذا أو قيل دانتن لاس مين أيو إن قياس واجرته وحلو ويدين أيو وزارة كوين دولة نكوين جود هان إن أن دولة وحلا هذا صاحبه عالمي دت كذونا أنت إلهي وحسي وحال غربا إنك قيب قاتان تاسع مركا مركا وور رئيسه علماء الصومالية إن الله أباري إن وعدي دينه إن السنة حريصته أمضى أن وذا استأجنه وأنت إلهي وحسينا أي كقريب قاتان مركا ووح أباهن ما أنتنا ما إن أبارتو هذا إتاجن تما أبارتن طبعا كي سنة مر بالأركجر لكن هذا السوق غريسا إن أفرتي سنة بمر أفرتي سنة مر واقف سوق دواتي هذا وادوكتها حرم تو وزارة ده أيان لح بلاط كهر كهر باقي كجيدني زفير عاو حنجوجنا إن بروشن إلا واتنكي أو نوفمبر ديسمبر إلا أبريل ما موقته إن حالاً لقب حايو إن لسي جود جلايو وقياسها استدوب مليون تا جار دون أن تتك هذا معاوة أي موجنة ساقياسة ويران وحي أباهين هل بليون أو دقالة أو لقبت بادية نفطة تتك يدوني هذا وهذا أكتهي ورين مركب ديسمبر إلا أبريل هذه أي قياسة موقت ولقم مرمان ماش أصحاب أباهن إن هذا الأصل وحكترين ولا سيودين وبشان أقوه الرئيس سدح بقول أو مليون قياس إن الله له سيد لو جبت بعديه دتك الدنيا الصومالية تاسع مركا إن شل يشير أن عادي هم قلا وزير هذا ذلك لو غيره رئيس الوزراء هنا أقباقه إن حالة دق دقة أو بين أذن مودل كجرو. وياه مركم حا إلا حد الله هيا أو يلا نسوق ياس دق على حسب هيا العالمية الصومالية بده هيدا ما الدولة دا بلن دتك إذن كي إذن دور يعني يا ربطاني لي ما ركت أنت أزقعنا ذيك السيا. دت كنا دور يلفت الكوضة كربنا أو دتك صومالية دا. أنت هاي ستر بعد تضمع أنت بتقبته بالغ الربع قف والبا إنه سد حجر هذول إنه وقعدوا إن تكيسوا دبعت راس إيس عاملين إيسو أو وصل مالن نهيل كرين إجران إن دولة دا إن وعركته ما أنت إن حبنا أقول وزير هذا وشركة عادي أنا أنفديه إن أي لفت الكوضة وحي إسكجر إن مسير كوضة بقول كي بالله بعثن أو سي لوجو أروري ما هالبل إلا أنت أيجرتو أبارتن إن جنوين كوضة لجرو باقي داس عالمي جوكو دواقي سومالي قرب جوك تكليم وحن الله لأن هاي دولة ده صاحبة ده أمر كان ليه هاي واد أكتر هاي دل كان أما الدنيا ده مركي دبعت السيدان وقلا إيك دعده قرمة دولة ده سمايو ما أنت وحن كفر أحسن هاي إنه ودقاقي
een safiirkeena dalka Masar jooga oo na ah een wakiilka joogtada ah ee wadamada Carabta in dhawaaqas la wada gaarsiiyay dawladana sidaasay rabtaa in ay kaga jawaabto waxa ugu yar oo aan haysano iyo ama dawlad ama dad ahaan ama waxa ugu badan oo aan bixin karnana way ka go'an tahay madaxda qaranka hadii Allah uu ogolaado in dadkeeda lagu badbaadiyo meel fiican loo sameeyo meelaha ugu daran iyo sida loo kala daran yahayna loo gaarsiiyo hadii Allah uu ogolaado way hadii wasaaraddu ay sii ogeyd mushkiladan ama masiibadan abaarta ah oo meelah qaar ay sii qiyaasaysay in xaaladdu heerkan iyo heer ka sii sarreeya ay gaari karto miyaanay ahayn in wacyigelinta goor hore la bilaabo oo ololaha goor hore la bilaabo maxaa hadda toosiyay xukuumadda xilli dadku ay qaarkood il daran yihiin intaba waa lagu jiray waan kuu sheegay lix bilood ka horba halkan laga dhawaaqay wasaarad ahaanna si gaar ah uga shaqaynaynay waxaan ka qayb galay shirar caalami ah waxaana uga qayb galay xaaladda dalka ku jiro waxaan tagay Janaab waad ogtahay adduunka oo dhan laga soo bilaabo COVID-19-kii wuxuu hoos u dhigay dhaqaalihii oo caalamka gaar ahaan annagana waad ogtahay dowlad ahaan iyo ummad ahaan taasaa dadkeenna iyo dowladdaba iyadana saameyn ku lahayd waxyaabahan isu soo taraayana oo abaaraha iyo roob yarida iyo cunno yarida dalka ka jirtana intaasaan sii ogeyn maanta marka shalay walbahaarkii aan qabnay iyo xaaladii isbeddelka cimilada ay saameynta ku yeelanayso oo sidaan shalay ahayn aanan maanta ahayn oo aan maanta sheegi karno inaan dadkiina dhibaatadaas hayso la gaarsiin karana waxa aan yaboohayno annaga oo isku duuban dadaal soo socday uu ahaaye mid shalay golaha wasiirada baaqoodii ka dhashay ma ahayn taasaa marka keenaysa digniinaha taasaa keenaysa kulamada taasaa keenaysa waxaan soo noqnoqodkooda sida looga gudbi karo oo aan u dejinay siyaasad qaran oo maaraynta masiibooyinka haddana ay miiska saaran tahay istaraatiijiyadii ka digista khataraha masiibooyinka oo aan u samaynay si dalka guud ahaan waad ogtahay fiiri hadda dalkoo dhan lagu wada barakacaya waxyaabaha aan ka diidayno gobol bad qaba waa yar yahay ama maba jiraan dhihi karaa haddii banaadir la iskugu soo ururo marka dadku say u soo barakacayaan u barakacayaan inta gobolka banaadir kaliya hadda bad qaba oo aan aysan ka taagnayn in dadku dhintaan xoolana ku dhintaan ka taagnayn laakiin gobolada dalka oo dhan looyi cadi ilaa raas kamboon way ka jirtaa marka taasaan annagu marka aan xaqiijinaynay in sidii loo kala daran yahay meelaha lagu daran yahay maanta marka waa la og yahay yaboha beri ganacsatadu bixiyaan dowladdu bixiso meesha lala abaaraayo cidda lala abaaraayo si loo kala daran yahay marka marna ma la fadhinin oo waxasan lagaala dhacayn waayahay saaxiibada caalamka iyo hay-adaha gargaarka ayay maaragtay dowladdu si marka loo fiiriyo aada u qudaraysa inay wax ka hesho oo gacan ka hesho si dadkaas ugu yaraan loo caawiyo dadka hay-adahaas iyo dowladahaasna hadda ma jirto mas-uuliyad gaara oo saaran waqtiga siday doonaan ugu soo dib dhici karaan dadka xaaladoodu way taagan tahay cidda ay mas-uuliyadda saaran tahay oo ilaahayna uu kula xisaabtamayo ummadda soomaaliyeedna ay kula xisaabtamayso waa dowladda gaar ahaan guddiga gaar ahaan wasaaradda oo aad adiga mas-uul ku tahay maanta waxaad ku tala gashay inaad dadkaas maaragtay ku badbaadisaan oo aad xaaladoodu ku wajahdaan maanta wasaarad waa ka weyn tahay dowladdiiyaaba la circiraysa guud ahaan waxa loo magacaabay guddigana si wada jira in xaaladan loo wajaho waa wasaarad kasta oo wasaaradaha guddiga aad hadda leedahay guddoomiyaha uu ahay waxay lafdhabar u yihiin hawshan inay ka qayb qaataan ka tag aniga gurigayga kama shaqeeyo waxaan u shaqeeyaa dowlad dowladna waa awood inkastoo la caawiyo dowladaha caalamka aan kala mid nahay laakiin waxa nala ku caawinaya waa ummad ahaan inaan ognahay xaqaan u leenahay dowladda waxaa jira wax loogu talagalay meelo kale ayaan hore caalamka oo dhan u qabsaday waxna dunidan la wadaagna waxna dal ahaan gaar noogu tahay COVID-19 wixii aan caalamka la wadaagnay waa iyadoo xaalado kala jiraan ama mashaariic horumarineed loogu talagalay ama loogu talagalay abaarihii iyo markaas aan ka badqabni kow markii ay bilaabanayeen laba sano ka hor ama sanadkii saddexaad lagu jiraa ka hor
waxa loo leexinayay meeshii markaa daran dawladdu way awooddaa waxa lagu caawinayo inay u jihayso waxa hadda mashruuc laga maarmi kara ah ama waxa hore loo dalbaday dhaqaale waxa jira waagaas lix bilood ka hor aan halkan ku hadlaynay xitaa dhaqaale la dalbay oo iyadii baa loo fadhiyaa wasaaradaha maaliyadda qorsheynta wixii dawladdu ugu talagashay qorshayaashaas oo dhan baa lagu wajahayaayo waa ugu yaraan saddex bilyan waa miisaaniyadda dawladda sanadka dhan ay ka weyn tahay waxaa hadda maanta loo baahan yahay ay ka badan tahay markaan ku dhaho 300 oo kun oo milyana loo baahan yahay ugu yaraan qiyaasta la sameeyeyna waa inta wasaarad ahaan waa uga shaqaynay haddana guddiga waan hor dhignay xukuumaddana waan la wadaagnay way maxaa hadda hawshu u bilaaban lahda maxaa horta way socotaa isbuucan laga bilaabo maalintii 20-kii bisha oo caawa 25 ay soo gelayso bisha habeen iyo maalin shaqo ah ayaa socoto waayo early warning systemka wuxuu noo sheegay iyo qorshayaashii noo yaalay iyo howlihii noo yaalay iyo waxa dalka qeyldhaan ka yeeraysa waan la wadaagnay wasaaradaha kale ee dhigeen ah ayaa keenay in degdeg inta loogu fariisto oo habeen maalin loo shaqeeyo oo hoo meel hoo u baahan hadal wax kama taro inuu maanta joog baa keentay marka shaqadu way socotaa wayahay wasaaraddu qiimeynta ay samaysay ama guddiga ilaa hadda qiimeyn uu sameeyay ma jirtaa dad u dhintay abaaraha oo meelaha kala duwan ay abaaruhu ka jiraan xaggeesa ugu daran si dadka soomaaliyeed iyaga laftooda dareenkaas ay guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba idin la wadaagaan waa la ogsoon yahay dadka soomaaliyeed waxba iskuma qarsana war caddo in dunyadiina dhammaatay dadkiina dhammaaday meel kasta xitaa iska dhaaf inta gudaha ku jirta inta qurbaha ku jirta maadaama xilkii mas-uuliyadda dalka la ii saaray ayaa haddana anoo og baa la ii sheegaa oo maalin kasta dad soo helaya contactigeyga iyo meelaha aan rabo ama email ha ahaado ama telefoon ha ahaado ama messengerka ama website-yada iyo wax lagu qoro baa meeshaasaan joogaa halkaa waxbaa ka taagan iska dhaaf dad gudaha ku jira inta banaanka joogtaa og dad baa xoolahoodii dhammaaday dad baa tii rabi oo biyo la-aanta iyo cunto yaridii iyo calafkii xoolaha oo dhammaaday darteed ayagii isu dilay intaba marka wax oo la wada ogsoon yahay oo aan waan ognahay waaye haddana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan xukuumadda gaar ahaan wasaaradda u jihaysatay dadkeedana u garabsanaysa inta kalena la wadaagi doonta saaxiibadeed kale in aan wajahno haddii allaha awoodda la ogolaadana waan ognahay xaalad december ilaa april ah in lasii gudagelayo waa dadaalkaa ma yar habeen iyo maalin warbaahinta laftirkeeda waxa aan rabno guddiga qeybay ka tahay wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta waxyaabahaas aan rabnaa inaan dadkeena gaarsiino hadday wacdi diini tahay iyo haddii ay mid wacyigelin kale ay tahay dhiilada maanta dadka soomaaliyeed wada saarno dhan waay wayahay dadka soomaaliyeed waa dad marka xaaladahan yimaado isu gurmado istaakuleeya gacan isi siiyo hadday helaan hogaamin iyo jiheyn fiican wasaaraddu ma jiraa qorshe ay ugu talagashay haddii dadka soomaaliyeed ay rabaan inay maaragtay gargaarka sameeyaan oo ay caawiyaan ama dalka ha joogaan ama dibadda hadi joogaan qorshe midaysan oo maaragtay wasaaraddu ay maaragtay mas-uuliyaddeeda qaadaysa ma jirtaa wasaaradda qaybay ka tahay hogaamintana iyada iskale maadaama arrimahaas ay xil saaran tahay maantana heerkii wasaaraddu waa ka gudubtay heer guddi qaran waay sababta aan kuu leeyahay marka waxyaabaha lasoo leexinayo ama waxyaalaha meeshan meesha kaga haboon ee dawladdu u wajahayso weel fiican markaan ku leeyahay waa meeshii lagu soo hagaajin lahaa weelka markii la helo oo waxay kusoo dhacaanna isla si degdeg ah in meeshi ku habooneyd na la gaarsiiyo haddii gurigaaga ama gobolkaaga uu keyga ka daran yahay looma geynayo wasiirka ahe waxaa loo geynayaa dadka meeshaas jooga haddii midka kale gurigiisa kaagu ka daran yahayna kana loosoo leexinayo dadka soomaaliyeed iyo deegaanada soomaaliyeed ayaa xilligan ka saaran yahay waana qiyaasta cadeed oo la sameeyey oo loo fadhiyo maanta xitaa agaasimaha waaxda oo haddaba ila socda
qataraha masiibooyinka ee ganacsatadii oo ra-iisul wasaaraha maalin hore noo shiriyay oo jawaabtii iyagoo ayaga laftirkooda qaybtii ay ka qaadan lahayeen soo bandhigayaan anoo og inay maalin kasta meelaha qaarkood dadka ilaahay wax siiyey ay bunuugta ama hay-adaha kale ama ganacsatada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan aan haddana ay ka qayb qaataan oo biyo dhaamintii iyo meelihii soo socday oo hadda lixdaa biloodba nagala shaqaynayay qurbajoog waxay jirtay nagala shaqaynaysay xudur aan tagnay dadkii go-doonka kusii jiray aan ugu geynay gadaan horey u tagnay oo dhaqaalihii dowladda iyo kii ganacsat qurbajoogta ayna siiyeen aan u geynaynay meelaha raashinka aan geynay qurbajoog soomaaliyeeda gaday oo annaga soo marsiisay waxaasoo dhan horaan uga soo shaqaynay maantana ganacsatada waxaa loo bandhigay deegaanada dalka meelaha ugu daran iyo sidii loo kala daran yahay golaha wasiiradana shalay laftirkeeda waa usoo bandhignay waxaana si gaar uga mahadcelinayaa howladeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha inay maalmahan aada noola shaqeeyeen. Wayahay, wasaaraddu waxay ku dhawaaqday oo ay soo saartay ama ka digtay duufaano deegaano ka mid a Soomaaliya kusoo wajahan. Maxaad macluumaad u naga siin kartaa faahfaahinta duufaanadaas iyo meelaha ay hadda maaragtay ku wajahan yihiin? Waan sheegnay meelaha ay ku wajahan yihiin. Waxaan sheegnay faahfaahin in ay 300 shalay iyo 30 kilomitr ay bariga usoo jirtay waayo xaruntaas early warning systemkan noo sheegay. Waxaan sheegnay in saacadiba ay soo jarayso 35 kilomitr masaafada soo jarayso bariga kusoo socoto gaasimaha iyo hadda kulli waa nagala soo hadlaayay dadku hadda waxay dareemayaan qabowga deegaanada ku dhowaa marka atleast khasaarihii ayagoo hurda ama ayagoo jifo soo gaari lahaa ama duunyo gaari lahaa ama dad gaari lahaa ama duunyaha gaari lahaa kadigista khataraha iyada laftirkeeda waxay yaraynaysaa khasaarihii oo dadka fursadaysa. Wayahay, iyada lafteeda haddii dhacdo ilaahay ba madaxa ka iyo sare diyaargarow ma jiraa? Qaybay ka yihiin wixii hadda abaaraha iyo masiibooyinka wixii dhacoo dhan gurmadkani ka mid yihiin qaran oo dalkao dhan loogu talagalay. Wayahay, guddigiina mujtamaca Soomaaliyeed dalka iyo dibadda ku nool sidee rabtaan inay maaragtay idin garab istaagaan oo hawshaan idin maaragtay idin kugu gacan siiyaan? Waa soo bandhignay intii hadda ka horreysana waxaanan soo diyaarinaynay 2023 ahaydna wixii aan diyaarinaan geynay taasaa keentay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaarahana gacan weyn naga siiyey oo maalmahan aada u nagala shaqeeyey taasaa keentay inaan soo bandhigno wasiirka wasaaradda warfaafinta qeybu ka yahay guddiga anoo og in oo tacsi gaar ah ay wasaaradda haddana ay u taalay oo ku mashquulsana haddana halkaanan soo bandhigi doonaa halkaanaana laga tabin doonaa iyo warbaahinta kale ee dalka. Wayahay, waddankii doorasho ayuu dhinaca kale maaragtay ku jiraa oo golihii shacabka Khadiija waxay ka mid tahay dadka oo murashaxiinta ah oo shaqadaas maaragtay culays badan ay ku hayso oo laga yaabo inay aada uga fakarayso haddana dhinacii gargaarka ma kula tahay in labada mas-uuliyad dumi karto haddaanan maaragtay waqti la gelinin oo hawsha la dedejin? Maya, aniga ima saameynayso doorasho inay jirto waa ogahay, doorashadana waa lagu jiraa. Doorashada waxay dhimaysa ay walwal gelinayaan challenge markuu jiro ani dadkayga dartiis aan ku kalsoonahay mas-uuliyadda aan u hayo oo ayaga dartood u hayo walwal ma hayo oo boqonta iyo baraarta laygama haysto. Marka alxamdulillah maalintii la jiheeyo oo kursiga la jiheeyo unbaan tegi doonaa, waa iska saacado haddii Allah awoodda leh ogolaado ama maalmo kooban taa. Marka waxaa iiga daran hooyanimo mas-uuliyadda ka sakow iyo damqashada dadkan aan u hayo xaaladan taagan inta aan geliyay maalmahan aan kaga shaqaynayay iyo khataraha iyo horyaalle aan ogahay doorashada maba ka fikirin. Wayahay, meelaha qaar waxaa leeyahay Khadiijo markaan loolan adagaa kusoo wajahan oo maaragtay xaalkeedu ma sahlan walwal badanna way qabtaa, miyaanay jirin taas?
waxa lagu ogaan doonaa goobta inta loolanka laga sheegayo waxaan u maleynayaa baraha bulshada waa laakiin ma goobta ma noqon doonto sababtoo ah qabaa'il kala way dadka qeylo dhaaminaya marka qabiilkayga qeylaba lagama maqlo laakiin taasaan ku kalsoonahay waaye wadir qadiijo laakiin maadaama labaatan sano joogtay miyaan ahayn fursadu markaan inaad dadka la wadaagto kan maaha meerto xilalkan meerto maaha marba hadday dadkaagu ogol yihiin waxaana qabiil aad u hayso oo aad ku matalayso inkastoo qaran soomaaliyeed loogu sheeqaynayo kuwa meertada kuma jiro kenya waa fursad adig kuu gaar ayagaa igu dalbaday annagoo ka aqbalay intaan noolahay waayahay haddii aan ku laabano doorashada ka gudubno arinta abaaraha ku laaban hadda guddigiina shalay ayaa guddi qaran hawshaas loo magacaabay maxaad qiimeysaan ilaa hadda saacadaha kasoo wareegatay maaragtay waqti badan oo wax lagu qaban karo kolley waad haysataan maxaad qiimeysaan ilaa hadda oo qorshaysan waa kuu sheegay waa kugu soo celinaa labaatankii ayay ahayd xilligii oo lagu dhawaaqay 2022 waxay aan qiimeynay ayaa dalka lagu geliyay shalay oo guddiga ra-iisul wasaaraha magacaabay isagana uuna kor joogay ayaa dalka lagu geliyay inay khatar jirto xaalad bini-aadannimo hadday wasaaradda ka timid iyo haddii guddiga dhawaaqii dadka soomaaliyeed iyo dhiilada dadka mas-uuliyiinta madaxweynaha jamhuuriyadda waa dalkii dadku ka warqabaa xukuumaddaas oo u xil saaran ra-iisul wasaarihii ku soo wada dhacayaan dowlad goboleedyaa jiro madaxweyneyaalaa jiro wasaarada u qaabilsan sida annaga aan ugu qaabilsannahaa jira sidaasaa marka loo ogyahay gobolka banaadir intaan ahayn inay dalka dhiiladaa ka taagan tahay laakiin maalmahan waxaa loo fadhiyey sidii loogu jihi lahaa sidii wax looga qaban lahaa meesha u baahan waxqabadka meesha weelka u baahan in lagu rido wixii wax lagu qaban lahaa qiyaasta la rabo inta ay soconayso wax in hal maalin la isu yimaado laga kala tago taas waxay soo saartay koo waa sheegay December ilaa April inay xaaladan taagnaanayso waan sheegnay waxaa soo baxday in dad 7 million oo ruux taabanayso maanta dadka ay hayso 4.5 million oo qof inay tahay lacagta loo baahan yahay in looga qabto dad iyo dunyo sidii ay biyo iyo baad ku heli lahaayeen ay u joogi lahaayeen meelahooda oysan u barakicin dadka deegaanada ilaan haddii la soo barakaco gobolba gobol sii cuslay dhibaatada waaye ay imaanayso meesheeda ay joogaan ilaa 1 billion oo lacag in loo baahan yahay hadda dhaqaaqa ugu horeeya oo la rabo ilaa lacag 300 million gaaraysa in la helo oo si loo gaarsiiyo lagu badbaadiyo taasa keenaysa in istaraatiijiyad cad dowladdu wasaaraddu ka lahayd dowladduna xukuumaddana ka lahayd dowladda jamhuuriyadda federaalkan soomaaliya inta aan haysanna marka oo aan samaynayno waxaan la wadaagnay inay ka qayb qaataan saaxiibada dadka soomaaliyeed ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah qurba joogta ololahaas aan dadkeenna u galno haweenka dhallinyarada kulli ay ka wada qayb qaataan oo looga wacdi diiniya loogu sameynayo oo loogu sameynayo suugaan iyo hal abuurka soomaaliyeed kii ilaah wax siiyo wax sii walaalka diin dad islaamana waa nahay irxamu fil ardi yarxamukum fi samaa'i in ilaahay culamaa diinka wasaaradda awqaafta iyadana waxay wadaa ololo roobdoon ah in oo loo baryo in ilaahay oo man dharqeer qaba keeno kun fayakun waa isaga awooda inta aan sheegayno inka badan oo ilaahay inuu nasiiyo intaasoo dhan oo isku wajahaysa baan ka soo shaqaynay maalmahan taasaana aan ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inaan ku gaari doono waayahay maaragtay hadda ilaa hadda tirakoobka aad hesheen ilaa intee bay gaaraysaa ilaa intee qofood baa noloshooda ku waayay abaartan macluumaadkaas bal maaragtay deegaanada ugu daran ee hadda xaaladdu ka taagan tahay oo qiimeyntiina idinkaga soo baxay xaggee ka mid a waxaa ka mid a jubbooyinka gobolka gado waxaa ka mid a koonfur galbeed xudur iyo eryadaas waxaa ka mid a mudug labada dhinacba gal mudug iyo puntland gobollada aadka usii dardaran meelaha u daran waa intaas inta kalena waa isku sii waa sasii birbirsanaysa waa isu sii barakacayaan si dadki sidaas waayaha nolosha oo biyaha aasaasi u ah ayay dadku la-yihiin in wax la qorsheeyo waqti badan laga fakaro xaaladdu uma baahno qofku inta uu biyo la-aan ahaan karo waa wada ognahay
miyaanay hawshu degdeg ahayn oo idinku mas-uuliyaddaas idin saarnayn inaad dhaqaaqdaan maaragtay dhaqso maaragtay dadka u gaartaan inta aad awoodi kartaan? Waa taa aan kuu sheegayo oo dowlad goboleedka ilaa heer federaal ay isku xiran tahay oo aan ku leeyahay meesha inaan aniga hadda beri diyaarad waa heli karaa aan meelahaas inta iska taga ma booqanaye wixii baa dowladda diyaarinaysaa oo dadkii la gaarsiin waaya. Mujtamaca soomaaliyeed ku dhegaysanaya maxaa caawa u diri lahayd oo dhihi lahayd doorkaasa qaataan sidaasa u qaataan oo aad wasaarad ahaan rabtaan inaad maaragtay idinkula shaqeeyaan? Annaga fursad ay noo tahay in aad caawa fursadaana siisaan waana wax sii daba joogo oo wasaaradda doorka guddiga qaran ay ku leedahay ayaaba ay kusii bilaabanaysaa. Dadka soomaaliyeed waa wada ogsoon yihiin xaaladda dalka ku jiro. Dhowi cadde ilaa raas kambooni meel gobol badqabo waa iska yar yahay, degmooyin baa haddana ay usii kala daran yihiin. Intaasaan ka warqabnaa, taasaa marka dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa intii ilaahay wax siiyey inay kaga qayb qaataan gurmadkaas abaaraha dalka ka jira oo ah xaalad degdeg ah oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay caddaysay inay jirto oo aan la yareysan oo aan isu naxariisanno oo aan ogaano meelaha aan ku jirno. Kan caawa nabadqabka ku seexanaya oo guri dugsoon ku jira inuu magaciisigii heli karo, inuu jiro mid bannaan jiifo, hooyo bannaan jiifto, ilmo bannaan jiifo, waayeel bannaan jiifo, naafo bannaan jiifto, inay og yihiin loo naxariisto, isu naxariisano si Ilaahay aan noogu wada naxariisto dal ahaan. Inba intii ay wax dhaanto daris ahaan, deegaan ahaan, dowlado heer federaal iyo heer goboleed ahaan laysu caawiyo, laysu garab istaago. Intaas unbaan dhihi lahaayo xaaladda waa daran tahay. Waan ognahay inay dalka doorasho ku jirto, dadka doorashada galaayo waxaan si gaar ah u dhihi lahaa haddii aad wax yar iyo wax badan aad ku bixin doonto kursiga adiga laftirkaaga xil gaara ku saaran deegaanada ay ka galaayaan doorashooyinka iyo kuwada gobolka banaadir ku galaayaba waa la bixinayaa registration fee. Anin kulli waa u qorsheeyey markii aan la tago haddii allaha awoodda la ogolaado in meelaha deegaanada ay wax ka bixinayaan registration fee keliya ma ahe abaaraha, dowlad goboleedyadana laftirkooda madaxda iyo wasaaradaha madaxweyneyaasha iyo kulli waxaan ka codsan lahaa oon fursadan rabaa inaan uga faa'iidaysto iyo wasaaradahooda in guddiyo haddaba wasaaradaha waa la shaqeynaa oo dhiiladaas waa wadaagnaa, haddana guddiyo laga abuuro deegaanka loona leexiyo laftirkooda. Amniga waa priority number one, dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe. Waxa ku xiga oo maanta xaaladda taaganna ay abaar tahay, haddaad bixinayso inaad fee adiga lagugu doorto, bixi in wiil iyo gabar iyo hooyo iyo aabe adiga kula mida ay ilmihiisa qadaayaanna waxa loo gooyaan dhihi lahaa oo ha lagu daro doorashadaan dhihi lahaa. Intaasba naf bay badbaadin doontaa haddii allaha wadal waaya. Wasiir, 7.7 million oo qof ayay qaramada midoobay sheegtay inay galaafan doonto abaarta Soomaaliya, qiimeynta la sameeyey marka la eego soo uma eko inaad gabtaan mas-uuliyaddiina hadday taasna ma aha saadaashaas qaramada midoobay samaysay. Hadda 2 number ku sheegay waa waxa la rajaynayo December ilaa iyo inay dhacaan April, laakiin hadda annaga dowlad ahaan waxaan xaqiijinay 4.5 oo iyadaba aan sahlanayn inay wajaheen oo saameyn karaan saameynta hadda dadka ay haysato waayo Soomaaliyeed abaarta waayahay caalamka iyagoo ilaa hadda intaad wax fariin gaarsiiseen maxaase ka rajaynaysaan? Waa caalamku waa qasab waxyaalo Soomaaliya loogu talagalay, Soomaaliya iskale meesha ku haboon iyo weelka ku haboon waxa loo leexinayo 24 saac ilaa 36 saacan dhaho ugu dambeysa loo fadhiyey waayo waxyaabahaas. Marka taasa laga shaqeynayaa, waana qasab in degdeg looga jawaabo haddii Allah wadal waayahay. Waxaan daawadayaal waxaad nagala socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah gudoomiyaha guddiga
qaran abaaraha ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye. Barnaamijka wasiir mujtamaca Soomaaliyeed maaragtay wacyigelin iyo maaragtay haddii la yiraahdo in dadkii gacan ay ka geystaan arrintan, wasaaradda maxay abaabulka isu samayn la'dahay oo ama hala kaashato wasaaradda warfaafinta ama wariyaasha Soomaaliyeed, maxay ilaa hadda hormsata loo dhaqaaji lahay? Waxaa ka sugaysaa wasiirka Cismaan Dube oo guddiga qayb ka ah oo fadhiya shalay. Idinkaana laydinka rabaa gubaabadii dhinacii wacyigelinta oo hal abuurka. Waa beri wax xil saaran wasiirkaygana waa ogyahay, haddana wuu imaqlayaa wasaaraddiisan dhex fadhiya. Waxaa laga rabaa in halkan laga baahiyo warbaahinta kale oo dalkana loo jiheeyo dhinacii wacyigelinta diineed iyo wacyigelintii kale loogu jiheeyo. Marka howl aad idinku qaybgaleediin waay, waxaa u weydiinaysa waayahay ugu dambeyn maxay rajadaadu tahay? Hooyo Soomaaliyeed tahay mujtamac badan ayaa ku sugaayo mas-uuliyad culus ku saaran oo adduunya akhraba lagu xisaabtamayo. Maxay rajadaadu tahay si aad u guulaysato? Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saacad kasta arintaa ishu ku haya uu madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ku faraxsanahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay ra-iisul wasaarihii ee igmaday xilkan. Waxaan ku faraxsanahay in haddana guddigii gurmadka qaran iyadoo wasaaradda waajib gudashadeedii is xil saaray aqbalayna aniguna in aan haddana guddigan ka ahay. Waxaan ku faraxsanahay habeen iyo maalin maalmahan rajada dadkayga in ay gaari doonto aan habeenadii hore u ildarna aanan caawa u ildarnayn. Waxaan leeyahay intii kale oo ummadda Soomaaliyeed u gargaarto oo biri waxaan kulankii labaad oo ay saddex maalmood ganacsato Soomaaliyeed laftirkooda ay meel u fadhiyeen oo inoo keeni doonaan birish kulankeena haddii awoodda la ogolaado, iyagoo og meel walba aan tusnay, iyagoo og sida dadku u kala daran yahay, meesha dadku dhamaaday, meesha dunyadu ku dhamaatay, maanta oo dhan presentation loo sameynayo. Aan ku faraxsanahay inaan ay gaari doonaan Ilaahay intii dhibka ku dhimatay na Allaha u naxariisto. Inta hadda ay haysatana Ilaahay ha ka furfuro kaliya inaan wasiir ahay uma damqado dadkayga. Waxaan u damqadaa inaan ogahay xaaladahooda, inaanan dalkan ka bixin, inaan ku noolaaho 30 sano qaran burburku nagu dhacay. Marka alxamdulillah waajib gudashada laftirkeeda waxaan u haystaa garbo oo madaxdii qaranka ayaa u taagan habeen iyo maalin inay taas la wajahaan. Waayahay aad iyo aad baad umaadsan tahay Khadiije Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka, ahna guddoomiyaha guddiga qaran maaragtay abaaraha loo xisaaray. Barnaamijka raadraaca caawa marti noogu ahay baa kaga mahadcelinaynaa wasiir. Guud ahaan intaas ayaan rajaynayaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka raadraaca oo aan caawa si gaara ugu eegayna xaaladaha abaaraha ee ka jira gobollada Soomaaliya iyo sidii mujtamaca Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ku dhacday loogu gurman lahaa. Waana mas-uuliyad wadareed guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ka saaran in dadkaas la badbaadiyo, qof walba oo Soomaaliyana ay mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, loona baahan yahay inaan guud ahaan ka wada qayb qaadano badbaadinta bulshadaas. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay barnaamijkii inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan mar kale kulmayno, hadduu Allah idmo, nabadgelyo. Masha Allah, mahadsanid.